slaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaala ashrafta badan farxad baan idiin rajaynayaa muuqaalka insha allah waxaan kusoo qaadanaynaa shwakaadhaha geedka la yidhaahdo qaabka u dumarka dareenkoodu hoos u dhacay uu soo kiciyo faa-iidada caafimaad ee uu leeyahay haddii aynu si toosa isku dultaagno haweenayda marka dareenkeedu hoos u dhaco dhowr qodobood ayaa loo sababeeyaa qodobada ugu waaweyn ee loo sababeeya waxaa lo ka mid a inay jirto ansiety disorder iyo inuu jiro chronic stras iyo inuu jiro hormon degreacid iyo inay jiraan nutrational levelkeeda ama life staylkeedu inuu poor life style ay ku jirto yacnihii nafaqadeeda jirhku inuu liito xaaladahaas ayaa loo sababeeya haweenayda dareenkeed inuu hoosu dhaco markaas waxaa loo baahan yahay waxyaabaha haweeneyda ku samayn kara sablamentiga ama sar u qaadi kara ee caawin kara ee saportgrayn kara ee baagaabu noqon kara ee mar kasta lagu recommenda garayo ama loosoo bandhigo inay isticmaasho inuu ashwagaadhuhu u ka mid yahay geedkani geedkan faa-iidooyin caafimaada aad u ballaaran buu leeyahy laakiin saddex shay baa ugu muhiimsan faa-iidadiisa marka koowaad waa anti stras xanuunka walbahaarka iyo isku buuqa ee bulshadeena waayadan dambe ku badan gaar ahaan dadka qurbaha jooga iyo ansaietiga iyo dibresshonka iyo waxyaabahaas isbiirsada iyo distrusk iyo waxaas ayuu geedkani marka koowaad qofka uu ka yareeyaa uu ka dajiyaa waxaan u saamaxaa qofku inuu hurdo dheer qaato oo muddo dheer uu seexdo oo uu si wacan wurdada uuuga bogto qodobka kale ee uu aada ka u muhiimkeeyey geedkan geedkan waxaa laga sameeyaa dawooyinka heerbalka ee raganimada iyo dumarnimada labadaba lagu xoojiyo dawooyinka taabletska ee heerbalka ee raganimada ama dumarnimada marka haweenayda dareenkeeda uu liito lasoo siiyo dhirta ugu muhiimsan ee laga sameeyay ayuu ku jiraa haddii haweeneyda darankeedu uu liito ugxanteeduna ay daciif tahay wuu u fiican yahay sidoo kale ragga ayuu u wanaagsan yahay haddii tirada biyuhu ay yar yihiin islamarkaana ninka dareenkiisu hoos u dhacsan yahay oo aanu dareemayn kacsi iyo hamad dareen aanu markaa qabanaynin waxa loo qoraa oo lagula taliyaa inu isticmaalo geedkan geedkan wax tarkiisa saasuu badan yahay haweenkana qaabkaas ugu fiican yahay xagga deganaanshahooda iyo xagga caafimaadkooda iyo xagga dareenkooda intaba waa uu wanaagsan yahay intaasaynu kusoo ururaynaa ilesi wadaaga bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh